xildhibaan maxamed cabdiraxmaan sheekh maxamed ilkacse oo ka tirsan golaha guurtida somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeer safiirka u fadhiya somaliland dalka etoobiya ambasador axmed xasan cigaal kaasi oo uu sheegay in uu dhex galay arrimaha qabaa'ilka ee dalka etoobiya islamarkaasina uu sheegay inaanay taasi shaqadiisa ahayn xildhibaan maxamed cabdiraxmaan sheekh maxamed ilkacse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay raalligelin ka bixinayaan hadalka ka soo yeedhay safiirkaasi u fadhiya somaliland dalka etoobiya islamarkaasina waxa uu isaga ugu baaqay inuu si deg dega raalligelin uga bixiyo islamarkaasina uu caddeeyo xildhibaan cabdiraxmaan sheekh maxamed ilkacse oo ka hadlay arrintaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa safaaradda somaliland danaha somaliland bay ka shaqaysa waa wakiil somaliland u jooga oo wakiil ka shaqeeya isu soo dhaweynta labada dalal etoobiya iyo somaliland marnaba dee siyaasadda somaliland ma aha in safaaradda somaliland ay ku taalla etoobiya inay dhex gasho arrimaha daakhiliga ah ee waddanka etoobiya qabaa'il baa wada degan qoomiyad soomaali la yidhaha baa qoomiyado kale la degan qoomiyad walba dabcan xuquuq bay leedahay xuquuqdeedana waxa ka hadasha oo baay doonanaysa dadka degaanka degan baa doonanaya iyagay tahay inay xuquuqahooda ka hadlaan iyagay tahay inay siday u kala tiro badan isu sheegtaan iyagay tahay inay dantooda ka shaqeeyaan laakiin arrinta safiirka dee social media ku jirtay hadday sidaa iminka ay dee u tahay ay ahayd waxaan aaminsannahay inay arrin tahay inay arrin sharaf dhac ku tahay qaranka somaliland tahay inaan ka raali apologise iyo raaligelin baanu annagu ka bixinaynaa dhinac iyaga cid kasta oo arrintaasi dhibsatay kulley siyaasad somaliland leedahay oo ku tacalluqda in shu-uunta dowladda etoobiya la dhex galo runtii maaha waa arrin markaa ku koomaysa uun shaqsiga dee xukuumaddana kulley de go-aan iyadu waxbaa uga yaallo iyaduna dee inay apologise ama raaligelin ka bixisaa waa waajib iyada saaran laakiin dee safaaradda etoobiya shaqo cad bay qabataa oo isku soo dhoweynta danaha etoobiya iyo somaliland inay ka shaqayso uunbaa taalla marka intaasuun baan dee ka odhanaynaa haddii dee si kale loo arkay oo arrinkaasi uu soo gaadhayna cid kasta oo dee tabanaysa kulley raaligelin baanu iyo apologise baan ka bixinaynaa waxaanu aaminsannay walaaltinimada etoobiya iyo somaliland walaaltinimada somaliland iyo dowlad degaanka soomaalidu etoobiya albaabkaanu ka gallaa waa dowlad degaanka soomaalida etoobiya waana qowmiyad waa dhinac walba way joogaan halkaa degan somaliland uu degan yahay ka somaliland deganna etoobiya uu degan yahay macnaheedu maaha dee ka halkaa degane ka soo jeeda degaankan inay somaliland u hadlaysa dee xaq uma leh kamana hadli karto waa shu-uun etoobiya leedahay marka intaana waxaan leenahay isaga laftiisana waxaan ugu baaqaynaa haddii dee aan lama jara habaabiye hadalkiisoo aan u jeedin inuu caddeeyo hadday sidaa social media ay ku jirto ay tahayna de isagana raalligelin baa laga rabayaa magaca uu ku matalaya somaliland-na waxa laga rabaa inay jawaab cad ka bixiso intaasuma dee horta waa wax ka gun ballaaran innaga iyo dowlad degaanka soomaalida etoobiya hadalna yidhi dee khilaafaad inagu keeni mayso dabcan kelmad gefa way noqon kartaa laakiin waxyaabaha aynu sunnahay iyo xidhiidhada aynu leenahay dee shaqsi hadlay oo fikirkiisa cabbiray qalad iyo sax wuxuu doonaha ku cabbiray waxay somaliland ka bedelaysaa waxaa muhiim ahun mowqifka somaliland ee ku aadan kililka iyo dowladda etoobiya inuu caddaado marka kaasina wuu cad yahay waxaanu aaminsannahay in dowladda etoobiya guud ahaan inay nabad ahaato inaynu nabad kula noolaanno inay dadkeedu xuquuq siman u yeeshaan xuquuqda etoobiya ay dantooda ku wada yeeshaan intaasuun baynu jecel lahay oo dal nabada oo aynu jaar nahay oynu daris nahay oo aynu dhaqan dhaqaale wadaagno inuu ahaadun baynu ayanu marka dabcan dee shaqsi iyo laba hadlay xidhiirka gunta dheer ee muddo badan soo dhismay wuxuu burburin karaya.